isbiga kulmiye ee talada haya runtii wuxuu aad iyo aad ugu fashilmay sportiga gobolka awdal ee oo loo quuri waayay garoonkii kaliye ee dhalinyarta lahayd ee garoonkii brawle loo oranayay minkana haaji daahir stadium in boqol kun loo quuri waayo dhalinyarta loo hagaajin waayo waa nasiib darro inteeda leeg waxaan rajaynayaa in maxamuud bahdi waxaadana ciyaaraha gobolka dhammaantood ay kusoo fayli doonaan soo raaci doonaan waxaan leenahay walaal maxamuud kusoo dhowow xarunta guud ee gobolka kusoo dhowow walaal xisbiga xisbi aan la kala lahayn waxaan leeyahay mar kale reer awdal waxa u soo curtay baan leeyahay gugi ciyaaraha ee muddo badan ka hurday ee muddo badan ka jiifay ee dad badani ay la seexdeen ninka toosin doona ee baraarujin doona ee koobkii hargeysa lagu qabanayay boorama keeni doona maanta waxaan soo dhoweynaynaa walaalkayo maxamuud kugac dheer maxamuud darbad oo shalay guddoomiyaha gobolka xisbiga wadani lable muuse xoosh uu magacaabay xogayaha xogayaha ciyaaraha gobolka waxaan leenahay walaal maxamuud waqti munaasiba ayaa xilkaa loo magacaabay waa nin xilkaa kasoo bixi karaya oo gudan karaya waana ciyaartooygii gobolka raggii ugu cadcadaa uguna muhiimsanaa waxaan rajaynayaa in maxamuud bahdi waxaadana ciyaaraha gobolka dhammaantood ay kusoo fayli doonaan soo raaci doonaan waxaan leenahay walaal maxamuud kusoo dhowow xarunta guud ee gobolka kusoo dhowow walaal xisbiga xisbi aan la kala lahayn xisbi hadda ka yimiday iyo ka sii jooga waa isku mid yihiin xisbi maxay hadlaanaya xilkii maanta gobolka ciyaaraha ee ugu muhiimsanaa lagu magacaabay waxaan leenahay insha allah ilaahay ha kuu fudaydiyo xilkaa waxaan rajaynaynaa in xilkaad kasoo bixi doonto waxaan rajaynaynaa xilkaas insha allah inuu ina gaarsiin doono mid guul ina gaarsiiyo uu noqdo waxaan leenahay walaal waxa weeyaan shaqo culus iyo howl culus baa inoo taala waanan insha allah ilaahay haduu subxaana wa tacaala inoo idmo weyna ku guuleysanayna shaqada waan ka soo baxaynaa maanta waxaan tusaale iyo bishaaro iyo baarigu wadnaa bulshada reer somalilan bahdeeda ciyaaraha ciyaaraha markaynu joogno waxaynu maqli jirnay lugtii maradona ayaa goolka dhalisay baahidii loo qabay ciyaaraha waxaa maanta buuxin doona maxamuud darbad oo aada wada garanaysaan oo aan tilmaaniyo sheegsheegiyo xayeysiisa warbaahinta laga xayeysiiya aanan u baahnayn ee aada aragteen waxqabadkiisa ciyaaraha ee aada aragteen sida uu kubad dhalinyarada ugu dhex jiro ee aada aragteen siduu dhalinyarada isugu soo duubo tusaale ahaan haddaan dib ugu noqdo kooxdiisii tani tiger ee uu laf dhabarka u ahaa waxay hayto kooxdii inta ay gebiley ka bilowday ilaa iyo boosaaso cid waabisa la waayey raggii buu ka mid ahaa isagaa ka mid ahaa mukhtaar jagaa ka mid ahaa lugdheeraa ka mid ahaa bahay baa ka mid ahaa awliyaa ka mid ahaa ka geyoon maayo haddaan maanta kooxdii wada tiri idhahda intaan hadal aan halmaamayna maskaxda bulshada ayay ku jiraan oo xasuustoodaani marnaba ka madhnayn raggii jigjiga iyo etoobiya kasoo ciyaari jiray bay ahaayeen iyagoon dowladii taakulaynaynin iyagoo maxaan ahday dhaqaaliyo fan lala daba soconin maanta waxaan rajaynayaa inuu ninka maxamuud darbad uu noqon doono ninka kooxda uu dhisaay ay soo qaadi doonto kooxaha magaca afrika ee somalilan kaga qayb gasho kooxaha ciyaaraha ee ay geeska afrika somalilan kaga qayb gasho kooxaha ciyaaraha ee somalilan kala qayb qaadato waddamada jaarka inuu kooxda uu dhisa waxaan ku kalsoonahay sidaan dhimashadayda hubo inaan berri dhimanaya ama maalintu ilaahay qoray aan dhimanayo yaan hubaa kooxda uu darbad dhiso inaan laga waabinaynin koobka waxaan leeyahay mar kale reer awdal waxa u soo curtay baan leeyahay gugi ciyaaraha ee muddo badan ka hurday ee muddo badan ka jiifay ee dad badani ay la seexdeen ninka toosin doona ee baraarujin doona ee koobkii hargeysa lagu qabanayay boorama keeni doona waxaana aaminsanahay inuu garoomo dhisi doono waxaana aaminsanahay inuu kooxaha ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha dabacsan iyo ciyaaraha hor isku dhiibjiya bootintaba iyo dabaashaba ama si guud haddaanu idhaaho soo koobo waaxyaha ciyaaruhu ay ka kuuban yihiin mid walbaynu halkeega iyo dadkii mustaahilka ku ahaynu ku dhisi doono ayaan aaminsanahay goor gaaban hadalkeed gaaban waxaa mudnaanta lahaa oo maanta hadlayo mahadnaq jeedinayay mudane maxamuud darbad anoo siyaasadda somalilan runtii aan aad iyo aad korkaa guudun ka eegaya aanan aada u soo dhexgelin qaybta isboortiga un mooyaane waxaan ka adkaysan waayey isboortiga gobolka awdal iyo selan heerkii uu taagnaa iyo heerka uu maanta taagan yahay xisbiga kulmiye ee talada haya
runtii wuxuu aad iyo aad ugu fashilmay isboortiga gobolka awdal oo loo quuri waayay garoonkii kaliya dhalinyartu lahayd ee garoonkii Brawle la oranayay minkana Haaji Daahir Stadium in 100,000 loo quuri waayo dhalinyarta loo hagaajin waayo waa nasiib darro inteeda leeg arinta aan ka adkaysan waayay in halka ugu yimid ee aan rabo inaan wax ka bedelno inagoo gacmaha haysana waxa weeye gobolada kale oo dhani laba laba garoon saddex saddex garoon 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 bay leeyihiin dhiyaynaa lagu ciyaaro habeen iyo maalin habeen iyo maalinba garoomadaas oo masaajid leh biyo leh qololkii lagu labisanayay leh waxa nasiib darro ah gobolkii awdal ee ku suntana ciyaaraha in maanta garoonkoodii laba sano uu xiran yahay waa nasiib darro inteeda leeg runtii waxaan leeyahay dadkii hore u joogay iyo dadka dib u joogi doona in laga wada shaqeeyo isboortiga anoon maanta cid kale iyo hawl kale aanan kulli waxba ka sheegaynin oo taariikhda gobolka la iska wada ogyahay isboortiga gobolka halkuu marayo waxaan leenahay cid walba oo gudaha joogta iyo dibad joogtaba in laga wada shaqeeyo isboortiga gobolka gacmaha la isqabsado isboortigu male kalar male qabiil male qoys male waxa weeyaan isboortigu waa meesha keliya lagu walaaloobo waxna lagu qabsado taa waxay habeen iyo maalin bay naga go'an tahay insha allah bismillaahi kariim inagoo dhalinyarteenii horeba uga soo qayb qaadanayna inagoon cidna inagu xilqaamin aan meel walba hiil iyo hoobal la ag joognay inaan maanta gacmaha isqabsano isboortigii gobolkeenna soo celino ballana waxa ah ciyaartooyo badan oo quality leh oo gobolka ay ka ciyaari lahaa joogana inay tagaan magaalooyin kale sida Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabeley iyo Kibilka bay tagaan waxaan ballan ugu qaadaynaa insha allah bismillaahi kariim in uu ciyaartay walba xaqi uu leeyahay gobolkiisa iyo magaaladiisa iyo tuuladiisa iyo degmadiisa isagoo joogo inuu heli doono waxa la wuxuu xaq gobolka ugu leeyahayna ka heli doono wixii isaga xaq lagu leeyahayna gobolka uu gobolkuna ka helayo insha allah bismillaahi kariim waxaan leenahay waaba inoo baryay gacmaan isqabsanayna cid walba oo ka shaqeynaysana gacmo furan baan leenahay waxa weeyaan nin walba oo isboortiga ku jiraana maanta wuu arkayaa xaalkiisu halkuu marayo ismanalihi nin isboortiga ayaa maanta kulmiye u codeynaya isbeddel doonkan waxa weeyaan meel walba Soomaaliland la joogo isbeddel baa loo baahanyahay maanta hadday xaq walba tahay xaq siyaasad xaq dhaqaale xaq isboorti isbeddel baa loo baahanyahay isbeddelka inaan ka wada shaqeyno weeye inaan gacmaha isqabsano waxa weeyaan aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan cid walbo muuqayga magacayga garanaysa dhalinyartii aan isku waqtiga ahayn meel walba joogtana waxaan leeyahay gudaha iyo dibadba in laga soo qayb qaato isboortiga sidaynu ku soo celino insha allah bismillaahi kariim aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.